shacabka reer Hiiraan ayaa markooda isku diyaarinaya in ay hub gacanta ku dhigaan waxaana lagu soo waramayaa in ay jirto xogo la xiriira in gawaari la mid ah kuwii caabudwaaq lagu biliqaystay ay ku soo wajahan yihiin xuduudaha gobolka Hiiraan soo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkan waxaan idin kula wadaagayaa dhab ahaanshaha hubkani cidda iska lahayd iyo halka uu socday iyo xogo la xiriiro in weli hubkaasi ay sanfari ka qodnayn oo dalka uu ku soo qulqulayo maxay soo dhimi kartaa cunuqabatayntii hubka ee dawladda Soomaaliya laga qaaday dhawaan sidan la wada soconayba maalintii shalay dadka reer caabudwaaq ayaa gacanta ku dhigay hub fara badan oo ku raraa gaari weyn oo xamuul ah halka lagu waramay in gaarigaasi mid la socdayna uu ka baxsaday oo ciidamadii galbinayay ay la baxsadeen waxa la isku khilaafay dhab ahaanshaha hubkaasi cidda iska lahayd halka loo waday intaasoo hub ah waxa la yiri ganacsatada iska lahayd musharax madaxweynaha iska lahaa dawladda iska lahayd arrimo badan la isku dhaxyaaciyay hubku waxa uu kamid yahay waxyaabaha dalkeena sida caadiga ah aan loo qaadi karin sidaas darteeda hub intaas la eg oo laba candhameed le gaaraya oo buuxo ma jiro ganacsado weligii hadda ka hor soo rartay taasina waxay meesha ka saaraysaa in hubkaasi ay iska lahaayeen dad ganacsato ah oo doonaya in hubka ganacsadaan waxa shaki weyn dhalisay iyadana ciidamada dawladdu sababta ay ugu lug lahaadeen oo hubkaasi ay u soo galbiyeen dawladda federaalka Soomaaliya qoraal ay dhawaan soo saartay waxay ku sheegtay in hubkaasi kala wareegtay kooxo sharci darro ku ganacsanayo isla markaana iyagiina ay kooxo maleeshiyada ah ay kala sii wareegeen balse arrintaasi waxa waxba kama jiraan ka dhigaysa iyadana degmada Balambal oo hubkaasi uu ka soo galay xadkeeda waa xadkan la wadaagno xadbeenaadkan la wadaagno Itoobiya ciidamadan way la socdeen hubkan way la socdeen waxayna ku sheegeen oo dadka meeshaasi ay u sheegeen in gawaaridan ay sidaan anteenooyin loogu talagalay in lagu xoojiyo isgaarsiinta ciidamada NISA arrintaasi oo been ahayd sida saxda ah marka la xuurteeyo dhammaan hadallada iyo isdiidooyinka hubkaasi ku gadaaman waxa cad in hubkaasi dawladda gaar ahaan madaxtooyadu ay si sax ah ugu lug lahayd halkii ay u wadayba waxana ay sheegayaan ilo ku dhow oo aan la xiriirnay ama aan xoraaminay waxay tilmaamayaan in hubkaasi loo waday qaybo kamida galmudug gaar ahaanna dad taabacsan siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isagu doonaya in uu maamul goboleedka galmudug doorashada soo socota musharax isagu wato si awood ah ku qabsado waxa kale oo jira sidoo kale xog tilmaamaysa in hubkaasi hub lamataan ah oo loogu talagalay maamul goboleedka Hirshabeelle in isagana xasan sheekh maxamuud iyo musharaxa uu wato ay si xoog ah ku qabsadaan loogu talagalay hubkaasi isaguna uu haatan ku soo wajahan yahay xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dawlad deegaanka kadib markii xogta arrintaasi ku saabsan ay soo baxday waxa la sheegayaa in deegaanada xuduudkaasi u dhow uu ka jiro dhaqdhaqaaq la xiriiro in dadka deegaanadaasi ku dhow iyaguna ay doonayaan in ay markooda helaan hub bililiqa oo si fudud gacanta ugu gala hubkan asal ahaan kama soo jeedo ama lagama keenin dawladda Itoobiya laakiin waa la soo dhaxmirsiiyay waxaana la qiyaasayaa in hubkani uu yahay hub laga keenay dhanka iyo dalka Yemen iyo xuutiyiinta haysata arrintan waxay walaac ku sii abuurtay cunuqabatayntii dhawaan laga qaaday dawladda Soomaaliya ee loo fasaxay in hub ay soo dhoofsan karaan balse waxa la yaab noqotay in dawladdii Soomaaliya ay ku lug yeelatay hub si sharci darro ah loo tahriibinayo oo iyaga laftoodu si dhoomalaysi ay doonayaan in ay ku geeyaan deegaanada dalkooda kamid wasiir kamid ah maamul goboleedka Puntland oo hadlay ayaa muujiyay sida Puntland ay uga xun tahay ama ay uga walaacsan tahay cunuqabatayntii dhawaan laga qaaday dalka Soomaaliya taa oo u ogolaanaysa in cid kasta ay hub soo gelin karto dalka Soomaaliya ma jiro ciidamo awood leh oo ilaaliya xuduudaha dalka kaas oo ka hortaga qulqulka hubka sharci darrada ah bedelkeeda hadda cid walba way awoodaa in ay dalkay doonto hub ka soo gadato maadaama dalka hadda uu fasaxan yahay in hub la soo geliyo